kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono saaxiibayaal waxaa qayb ka ah ukrain oo markan walaaci ugu dambeeyey muujinaysa tala faraha way ka baxday xaalka bariga ukrain ayay ka dheerinaysaa waxa ay dalbatay hub in la siiyo mareykanka oo noqdalkii ugu hore hubsiiyey waxay leedahay naguma filno waxaan u baahannaa inaan difaacno bariga ukrain barnaamijkeenna ayaanu saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa madaxweynaha waddanka ukrain volodimir zelenski waa hogaamiye adadag oo u dulqaatay dagaalka 4 biloodna dhex taagnaa furmaha dagaalka waxa uu markan sheegay in weerarada cirka iyo madaaficda weyn ee ay moscow aan looga dan lahayn in lagu burburiyo gobolka donbas oo dhan isagoo uu ku booriyey in xulafada ukrain inay dardar geliyaan shixnadaha hubka culculus si ay ula beegsadaan goobaha ruushku uu dagaalku ka soo qaadayo dagaalka labada magaalo ee mantaanaha ah ee Severodonetsk iyo Luhansk ee gobolka Luhansk ee Ukrain ka tirsan waxa uu gelayaa xaalad cabsi leh oo laga yaabo in xaaladdu ay noqoto tii ka dhacday magaalada Mirabol oo degada leh ee koonfurta Ukrain ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada waddanka Ukrain gaar ahaan la taliyaha madaxweyne Zelenski Ruushka ayaa doonaya in uu qabsado Luhansk iyo Donetsk labada gobol waxa la isku yiraahdaa Donbas waxaana ay dhacaan bariga Ukrain waana wadnaha warshadaha Ukrain waxaa ku yaala warshado waaweyn oo ay ka mid tahay warshadda Azovstal oo Mirabol ku taalla oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka oo hadda ay maamulaan warshadda Azot oo Severodonetsk ku taalla oo hadda ay gudaha u galeen ee ciidamada waddanka Ruushka inkastoo aysan si toos ula wareegin iyo warshadda nukleerka ee ugu weyn Yurub dhammaantood waxay tusinaysaa in gobolkan bariga Donbas la yiraahdo xudun u yahay warshadaha ugu waaweyn ee waddanka Ukrain waana goob gacanta Ukrain kasii baxaysa waa inaan xoreynaa dhulkeenna oo aan gaarnaa guul weyn laakiin waxaan u baahannahay in si degdeg ah oo dhaqso badan aan u helnaa hubka ayna siinayaan saaxiibadeenna Zelenski ayaa sidaasi yiri waxaana uu soo duba muuqaal laga sii daayey ama muuqaal la sii daayey horaantii Khamiistii iyagoo ku celceliyey dalabaadka Ukrain ee hubka waaweyn ee degdeg ah waxaa jiray weerara hawiye madaafiica oo ka dhacay Donbas hadafka ee qabsashada gobolka bari waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muhiim u ah iyada oo la sii deynayo falcelinta ka dhalata go'aankaas iyo qorshahaas maadaama ay xaalad adag ka jirto gobolkan waa inaan xoreynaa dhulkeenna oo aan gaarnaa guulo waaweyn laakiin si degdeg baan uga baahnaa buu leeyahay madaxweyne Zelenski waa Zelenski isaga oo leh waa in aanu si degdeg guulahan ku soo hoynaa oo aan helnaa waxaa jira weerara badan oo ay qaadeen ciidamada waddanka Ruushka tani waa sababta aan mar labaad iyo mar kaleba xoogga u saarno dardargelinta hubka Ukrain la siinayo waa waxaa si dhaqso leh loogu baahan yahay waa sinaanta goobta dagaalka si loo joojiyo arrimaha la xiriira dagaalada gadaalna looga riixo qorshaha lagu doonayo in xuduudaha Ukrain lagu xoreeyo ciidamada Ukrain ayaa waxaa lagu ammaanay door wanaagsan inay ka qaateen difaacidda magaalada Severodonetsk halkaas oo boqolaal rayid ah la rumaysan yahay inay ku xayiran yihiin xilligan gaar ahaan warshadda kiimikada sameysay Azot la yiraahdo iyo deegaanada u dhow warshaddan gaar ahaan magaalooyin kale gudoomiyaha gobolka Luhansk Seri Hadaya ayaa waxa uu sidaasi u sheegay warbaahinta laakiin weli waxa uu leeyahay waxa intaasi ku daraya Ruushku waxa uu qabsaday magaalooyin cusub oo ka tirsan magaalada Severodonetsk sidoo kale wuxuu qabsaday magaalooyin dhanka koonfureed xiga sida uu xaqiijinayo gudoomiyaha ee gobolka Luhansk xaaladu aad bay u adag tahay Ruushku waxa uu wajahayaa ama ururinayaa dhammaankeeda waakeedkii u lahaa waxayna u direen dhammaan wixii ka dhacay magaalada Severodonetsk oo cashar u noqon kara reer Ukrain sidaasi waxa yiri barasaabka gobolka waxaana uu ku dhawaaqay Ruushku ay si fudud ku daboolayaan dhammaan xaafadaha dab xooggan ay ka kacayaan oo ay duqeynayaan ayuu ku daray qoraal dambe uu soo dhigay telegramka Moscow waxay sheegtay in ciidamada Ukrain ay hareereys ama ay ku hareereysan yihiin magaalada Severodonetsk si la mid ah qayb ka mid ah magaalada Luhansk waana labada magaalo ee ugu dambeysa gobolka Luhansk oo bariga Ukrain hadii labadan magaalo ay Ruushku la wareegaan guul taariikhi ah ayaa u qormaysa waxaana ay la mid tahay wixii ka dhacay gobolka Donbas 2014 oo ay markaasi la wareegeen ciidamada Ruushka dagaal ay ku qaadeen waddankan Ukrain sawir laga qaaday 21 Juun ee sanadkan oo maalin ko ama maalmo ka hor ah magaalada Luhansk waxay muujinaysay in uu ka baxay qiiq fara badan holac iyo sidoo kale waxyaabo ay muujinayaan in burbur uu jiro
وحانا سبب تاسيله دوقيمة عدمد روشكا يكو قادين مغالادان إياغو حيطان ودوين أياد دوقيين سيداسي وحا شريا سراكيل كاتشن دولاد دو يوكرين دوقيمة انكال جوسي لهين أياي أفر مالن وحليلة كو بربوريين دمان دسمياشي سلقي بوليسكي غوبيه يددكو يكو غمبان أيين يادا او مغالادان ونغوتي مغالو علاله سوار كلا أولا سوقا هذا إياه موجينا إياه إن فعلار حندرائي عيد مادة روش كيستين مقالة دان تاسن وحي ملقاتو تهي وحا أي فلايان عيد مادة روش كسيدا ويري سركالك وكالاد دورارك تاس أي لودة وأي لادة هيد دولادة ودن كروش كوحي سوحي غانيسا كوح هذا قونو قوسد كا أي روش كو تاقيرو يغو شيغي إن مقالة لايجان أي هادة كو هريري سنتهي لغانا جاري سهي دي كدي مركي لقاضي ودي اسكو حدا مقالوين كا مقالة ليرادو سفرسك يسيدو كلا مقالة لازجان وزارة الدفاع بقرطوية ميدودة انجريسك وحا اي يدو بهيسي ان عيدا مدر روشكا اي ادو بدان تهاي ان كبادان شان كيلومتر او ديگان تا سدح دبيع كو يتوان ميل دانكا كونفريد اي لازجان اي غارين شان واساقال يتوان كي جون او كو بيگان افر مالنكور قار كاميدا اتوبيا دي يوكرين ايا كبحي مقالة دان مالاها سي وغفو غادان إن لغو هراريس مو أولو وإن لغو دوميو أيو تويرر كاكو يري سركال كالي عيدان كروشك وحا أي سارة يان أما أي مقالة دا سارة يان دي رد ومقالة دا لالجانك إيا سفر دونيسك عدادي سكور دي أيا موجينا يا إن هوري لغو سعودو أو روشك دوني إن قولة ووين أو غارو مرقاتي أيا نكتا واحد عيا روشك أو ديب وعزبو نويسي يي دوغيمي سقار كيف أيا لسورين يا سيدو كالي إيا دا أو هلغن كبقان دول واقل قل waxay dib u bilaabeen in ay madaafiic ku garaacaan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv waxaana magaaladan ay diris la tahay xuduuda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine duqeymo Ruushka talaadadii arbacadii iyo qamisti uu ka geystay Kharkiv ayaa ahaa kuwii ugu xumaa todobaadyo ka dhaca aagan oo ay nolosha caadi ku soo laabaneysay tan iyo markii Ukraine ay dib u riixday ciidamada Moscow bishii hore Kiev waa magaalada Kiev waxa ka jira caqabado balaaran waxana Kiev ay ku waa ku sifeynaysa weeraradan oo lagu soo waramayo inay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof iyagoo doonaya in Ukraine ay ka jiidato hantida waa ku jirta furimaha dagaalka ee Donbas si ay u ilaaliyaan reedka yaliiri ma jirto wax kad waa ka daaya ama wax laga daayo oo duqeymaha ah taas waxa ay muujinaysa in ay tahay qorsho adag oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo qaybta kamid ah dhibaatooyinka waana ee sahay ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la helo ay leeyihiin ama ay leeyihiin saraakiisha dagaalka markan waxa uu yahay mid adag ilaa 20 qof ayaa lagu dilay duqeymo Ruushka ee geysteen Kharkiv dadaliya madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay dagaalada safar Donetsk ee Luhansk inay galeen nooc cabsi ah oo aan suuragal ahayn in la saadaaliyo waxa uu noqon karo sidoo kale maxkamad ku taala Ruushka ayaa nin British u dhashay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku heleen cadeymaha inuu ka barbar dagaalamay ciidamada Ukraine oo uu weeraray ciidamada Ruushka si la mid ah weerarada diyaaradaha ee ku dhacay warshada weyn ee saliidda sifeysa ee Ruushka ayaa wali la aqoon halka ay ka yimaadeen iyadoo Ukraine ay ka aamustay dhanka diblomaasiyadda 24 kii saac ee la soo dhaafay midowga Yurub ayaa lagu wadaa in Ukraine ay muhiimad gaar ah siiyaan maadaama ay u ogolaaday inay musharax noqoto Zelensky ayaa ku booriyay xulafadan waana u mahadceliyay Mareykanka rajo ayuu ka qabaa in xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya Turkiga, Finland iyo Sweden si labadan dal ay uga mid noqdaan 32 wadan ee wadanka NATO inkastoo 30 ay yihiin labadan hadii lagu daro 32 ay noqonayaan oo qorsho u yahay laakiin Turkiga ayaa is horista ku sameeyay labadan dowladood ee Finland iyo Sweden isagoo ku eedeeyay inay taageeraan kooxaha xisad ee ka dagaalama wadanka Turkiga ayna ka dambeeyeen Afganbigii 2016kii fashilma ee ka dhacay wadankaasi la doonayay in xeelka looga tuuro Recep Tayyip Erdogan. Gudaan saaxiibyaal halkaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijka tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono amaanalla.